maalmihii la soo dhaafay waxaa gobolka Itoobiya ee amxaarada ka socday dagaalo iyo rabshado cusub oo dhiig badan ku daatay, kuwaas oo ku suntanaa horin colaadeed iyo kicin qabiilo oo ay horkacayeen kooxo ka soo jeeda labada qowmiyadood ee ugu waaweyn dalkaasi ee oromada iyo amxaarada. Sida wararka qaarkood lagu sheegayna, waxaa rabshadahaas iyo dagaaladaas ku nafwaayey in ka badan 200 oo qof, halka 400 kun oo qofna ku barakaceen. Dhacdooyinkii dhacay bartamihii bishii Abriil 2021 ma ahayn kuwii ugu horreeyey oo noocooda ahaa ee waxaa isla goboladaasi soo maray dhacdooyin kuwan la mid ah oo u dhiig badan ku daatay, iyadoo dagaaladii 2 bil ka hor ka dhacay aagagaasi uu sababay laal dhimasho iyo weliba barakaca in ka badan 50 kun oo qof oo ku kala sugan xuduudaha dalalka deriska ah. Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeysay la daalaa dhacaysay culaysyo iyo xiisado colaadeed oo uga furan dhinacyo badan oo dal iyo dibadba ah, haba ugu darnaadeen hurinta dhiilada colaadeed iyo dagaalada qowmiyadeed oo haatan ka qarxay gobollo kala duwan, iyadoo mas-uuliyiinta dowladduna ay ku eedeeyeen inay dhinacyo shisheeye oo kaashanaya kuwa ku sugan gudaha dalka ay ku lug leeyihiin hurinta colaadahaasi, iyadoo laga duulayo xogaha la helay oo ku saabsan isku horimaadyadan ka dhacay gobolka amxaarada iyo deegaanada kale ee dalka. Ayay saraakiisha sirdoonka iyo golaha amnigu bishii Abriil 23-keedii si wada jir ah bayaan uga soo saareen cidda ka dambeysa, waxayna saraakiishu xaqiijiyeen inay jiraan cadeymo badan oo xaqiijinaya wada shaqayn xoog leh oo ka socota gudaha iyo dibadda dalka si ay qallaasa iyo weliba xasilooni darro dalka uga dhalato. Kulankii saraakiisha golaha amniga qaranka oo looga hadlayay rabshadahan kadib, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhinkiisa ku eedeeyey dhinacyada shisheeye iyo kuwa gudaha inay ka shaqaynayaan in dalka la geliyo fawdo iyo weliba dib u dhac, isagoo tixraacaya qorshaha dhinacyada ee la xiriira carqaladaynta tallaabooyinka Itoobiya ay ku doonayso buuxinta biyo-xireenka. Wuxuu yidhi inkastoo shirqoolo iyo cadaadis lagu hayo dalka, haddana waxaan diyaar u nahay inaan bilowno buuxinta wareegga labaad ee biyo-xireenka maalinta loo qorsheeyey, taasoo ay dhinaca socoto qabsoomidda doorashooyinka dalka. Waxaan xusid mudan in diblomaasiyadda Itoobiya adeegsato uu yahay mid ku dhisan dhaleecayn oo qura, iyadoon si toos ah ama dal gaar ah faraha loogu fiiqaynin. Sidaas darteedna dhinacyada shisheeye ee loo soo jeediyey dhaleecaynta ayaa u muuqatay inay Masar safka hore uga jirto, iyadoo la ogyahay mowqifkeeda ku aadan faragelinta Itoobiya ee joogtada ah iyo weliba xasilooni daridda taariikhiga ah. Masar ayaa taageero u muujisay kooxaha hubaysan ee ka jira gudaha Itoobiya muddo 10 sano ah, sidoo kale waxay horey u taageertay dhaqdhaqaaqa xoreynta qaran ee Eritrea, iyadoo muranka Masar iyo weliba Itoobiya ee si adkaanaya haatan loo aanaynayo faylka biyo-xireenka. Intaas waxaa sii dheer oo laga yaabaa in hadalladani ay sidoo kale ku socdeen kuna wajahnaayeen dalka Suudaan, maadaama xiriirka Suudaan iyo Masar uu marayo heer wanaagsan, halka sidoo kalena uu xumaaday xiriirka Itoobiya iyo weliba Suudaan, kaasoo xiisadoodu soo bilaabatay tan iyo markii la riday xisbigii hore ee TPLF ee xukumayay gobolka Tigreega, wuxuuna heerkeedu ugu sareeyey uu gaadhay kadib xiisadihii labada dal ee ugu dambeeyey ee xuduudaha. Dhinacyadan shisheeye ay xukuumaddu ka gaabsatay inay magacaawdo ayaa diiradda saaraya sidii ay taageero heer caalami ah ugu raadin lahaayeen kooxda TPLF sida ku cad xogaha rasmiga ah ee dowladda Itoobiya ay heshay. Dhanka kalena dhinacyada gudaha ku sugan sida ku xusan isla bayaanka waxaa la sheegay inay kala yihiin jabhadda xoreynta Oromiya ee OLF oo ay weheliso jabhadda TPLF iyo weliba kooxaha hubaysan ee Benishanguul iyo weliba daneeyayaasha siyaasadeed ee mucaaradka ee uu sameeyey isbedelada dhowaan ka dhacay dalkaasi. Jabhadda xoreynta oromada ee OLF ayaa ka mid ah xisbiyadii mucaaradka ee la kulmay xayiraado iyo weliba dagaalo iyaga ka dhana, laakiin xayiraadahaas ayaa la qaaday tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu xafiiska qabtay sanadkii 2018. Waxaana xusid mudan labada bayaan ee dowladda iyo weliba saraakiisha amnigu soo saareen ay ka marnaayeen faahfaahinta iyo weliba magacaabista cidda ku lug leh faragelinta, taasoo dowladdu u aragto in haddii si rasmi ah loo shaaciyo ay horseedi karto qallaaso diblomaasiyadeed, waana tan ku kaliftay dowladdu inaysan shaacin. Laakiin waxaa cad oo la og yahay inay jireen qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka ee gobolka Benishanguul oo horey loo soo qabqabtay, kuwaasoo sitay hub laga keenay Masar, marka lagu daro qirashooyin dokumentiyo iyo weliba cadeymo kale oo arrimahan oo dhan xaqiijinaya. Ilo wareedyo qaar ayaa iyana sheegaya in eedeymahan ay Itoobiya u adeegsanayso oo kaliya isku dayo lagu abuurayo istaraatiijiyad cusub oo lagu doonayo in lagu baabiiyo nidaamka federaalka lana dhiso mashruuc qaran oo midaysan oo adeegyadiisu dhammaan ay ka hirgalaan dalka, maadaama nidaamkii hore ee TPLF ay dalka u geysteen gabood falo iyo weliba kala qaybin bulsho oo baahsan, isagoo ilaashanaya danihiisa gaarka ahayd. Si kastaba ha noqotee, iska horumaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka amxaarada ayaa lala xiriirinayay colaado isirsafayn ah oo ka bilowday dhulka oromadu degto ee ku dhex yaala gobolka, waana mid ka mid ah arrimaha ugu cakiran ee haatan ka jira dalka Itoobiya, waxayna abuurtay arrimo kala duwan oo mid taariikhi ah iyo weliba mid siyaasadeedba leh. Dadka ku nool deegaankaasi waxaa lagu sifeeyey dad kala duwan oo kala qoomiyado ah,
waa mid keentay hadii uu khilaaf ka dhex qarxo labada dhinac ay mararka qaar isu beddelaan dagaalo qadhaadh oo ay ku dhiman karaan dad aad u tiro badan sida dagaalkii dhawaan ka dhacay gobolka Amxaarada sida uu sheegay wariye tafsaaye Beela dhulka gobolada Oromiya iyo waliba waqooyiga Showaa ee ka tirsan gobolka Amxaarada sharci ahaan taariikh ahaan iyo xaqiiq ahaanba waxa iska leh qabiilka Luulu oo ka mid ah qabiilooyinka ugu waaweyn Oromada wuxuuna intaas ku daray in gobolku inkastoo maamul ahaan ka tirsan yahay gobolka Amxaarada laakiin dagaaladani waa kuwa ku saleysan rabitaanka dadka degan inay ilaashadaan afkooda dhaqankooda sida laga soo xigtay wariyahan waxaa jira qulqulatooyin ay Amxaaradu ku sheeganayaan in qabiilka Luulu aysan taariikh ahaan ka soo jeedin Oromada balse si xoog ah dadka Oromada loogu dhex abuuray bulshadan iyagoo maraya marxalada kala duwan oo taariikh ah tanina waxay sii xoojinaysaa khilaafka labada dhinac waxaan ahaa tan kooxahan Amxaarada oo jeedkoodu u muuqdaa dagaal isirsifayn ah iyo inay waliba baabiyaan deegaankan dadkeeda ay barakiciyaan si ay dib u dajin ugu sameeyaan dadka ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada oo kaliya ee ka soo noqday dagaaladii ka socday gobolada kale ee Itoobiya ee Oromada iyo waliba Benishanguul Qumus wariyahan ayaa bogacaanka ah ee Addisawa Standard Itoobiya ku daabacay warbixinada taxanaha iyo waliba baaritaano la xiriira dhacdooyinkii ugu dambeeyay waxayna warbixinadani sheegayaa in labadii sano ee la soo dhaafay ee gobolka Amxaarada socdeen dhaqdhaqaaqyo wadaniyadeed oo soo tirayay ayna matelayaan dhaqdhaqaaqa qaran ee Amxaarada Itoobiya ee loo soo gaabiyay Nama oo ah dhinaca u qaabilsan dagaalada ay Amxaaradu kula jirto qoomiyadaha kala duwan ee dalka waxayna ahaayeen dadkii ugu badnaa ee hormuudka ka ahaa hawlgalladii military ee lagu qaaday Tigreega colaadihii ka dhacay gobolka Amxaarada ee dhawaan waxaa kaloo barbar socday barnaamijyo waaweyn oo soo bilowday bartamihii bishii hore iyadoo ay ku muujinayeen waxa ay ku tilmaameen isirsafaynta qoomiyadeed ee Amxaarada iyo waliba barakicinta bulshada kale dhawaaqoodii cadhada lahaa waxay sidoo kale gaareen xisbiga talada haya saraakiisha federaalka iyo waliba kuwa gobolka iyo waliba ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyagoo ku eedeeyay inuu la safan yahay Oromada sida laga soo xigtay warbixinta inta badan barnaamijyadan waxay yimaadeen kadib markii dhaqdhaqaaqa qaranka ee Amxaarada ama Nama ay sare u qaadeen dagaalada iyo waliba ujeedkoodii ay ku raadinayeen ilaalinta dadka Amxaarada ee lagu laayo qaybo badan oo ka mid ah Itoobiya waxayna ku eedeeyeen dawladda inaysan wax u qaban oo aysan ilaalin dadkaasi wuxuuna intaas ku daray dhaqdhaqaaqani wuxuu kaloo la yimid dalabyo siyaasadeed oo la xiriira aragtidiisa nidaam maamul dawladeed marka la eego nidaamka federaalka ee lagu dabaqay Itoobiya iyo waliba dib ugu noqoshadii nidaamkii dhexe oo midaysan sidoo kale aqoonsiga dhaqamada iyo waliba diimaha kala gedisan oo si midaysan ugu wada nool dalka oo dhan marka la eego banaanbaxyadan ee sida weyn looga dareemayay gobolka Amxaarada iyo waliba sida ay saameynta ugu yeelatay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo waliba xisbigiisa waxay cadaadis ku saartay inay la tacaalaan qaar ka mid ah dalabyadan si loo soo jiito dareenka bulshadan ay xukuumaddu doonayso inay kasbato codadkooda isaga oo Abiy Ahmed uu dareensan yahay qoomiyadan aadka u ballaaran ee waliba gacantiisa ka sii baxaysa dibadbaxyadan kadib xisbiga Amxaarada ABB ee taabacsan ra'iisul wasaaraha ayaa soo saaray jawaab kulul iyagoo ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan badbaadada shacabka Amxaarada ee waddanka oo dhan waxayna ku eedeeyeen xoogaga kale inay afduubeen mudaharaadka iyo waliba banaanbaxyadaasi